kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed idilkiinba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka waa 23 bisha 10 sanadka 2020 barnaamijkeena daawadeed inta badan waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaal qaraar oo saakayto ka bilowday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud yaa ku gacan sareeya dagaaladan mar kale daawadayaal soo dhawaada waa hagaag daawad intaynu barnaamijkeena u gudagalin fadlan channelka di aad ku cusub tahay subscribe ino saar haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna barnaamijkan inoo la garay si uu u gaaro dad badan mahadsanidiin aynu ku bilowno dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo ahlu sunna oo dhinac ah ayaa saakay waaberigii ka bilowday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaana lagu soo waramayaa dagaalkan in uu yahay mid aad u qaraar isla markaana dhinacyada ay isku adeegsanayaan hub aad u waaweyn wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Galmudug iyo kuwa dawladdu ay qaadeen dagaalkan isla markaana dhowr jiho oo ilaa 3 ah ay ka weerareen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ilo dadka deegaanka ah waxa ay inoo xaqiijiyeen in xaaladu ay tahay mid cakiran isla markaana uu jiro qasaare ka dhashay dagaalkan walow aan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay qasaarahan sidoo kalena wararka qaar ayaa intaasi ku daray in ciidamada isgarabsanaya ay gudaha u galeen xaafada ka tirsan magaaladaasi gaar ahaan xaafadaha lagu magacaabo Sagal iyo Tawfiiq sidoo kale ciidamada waxaa lagu arkayaa xaafada Waaberi iyo xarunta degmada ilaa iyo halka loo yaqaano Sheikh Salaad Haydar oo dhanka bari ah warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaaladan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Galmudug iyo Ahlu Sunna oo ku aadan dagaalka soconaya iyo qasaaraha ka dhashay maalmihii ugu dambeeyay waxaa Gurceel ka jiray dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyadoona xiisadan ay ka dhalatay kadib markii ay dib u soo rogaal celiyeen Ahlu Sunna wal Jamaaca oo ay dhawaan la wareegeen magaaladaasi arinta kale ee xusida mudan waxa ay tahay in ciidamada isgarabsanaya ee Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda la sheegayo in ay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan kuwa Ahlu Sunna wal Jamaaca oo qaarkood dhaawacyo uu ka soo gaaray dagaalka sidoo kalena dhabarka dambe ee saldhigga ayaa la sheegayaa in dagaalka uu ka soconayo inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamada isgarabsanaya ay halkaasi soo gaareen ciidamada Ahlu Sunnana ay iyagu iska difaacayaan weerarka culus ee lagu soo qaaday qof ku sugan degmada Gurceel oo aynu la hadalnay waxa uu sheegay in sidoo kale magaalada ay ka soconayso duqeyn ba'an oo labada dhinacba ay madaafiic waaweyn ku kala ganayaan qaybaha kale ee magaalada ee wili aanu dagaalku gaarin dagaalkan ayaa u muuqda mid laysu soo tashtay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo maalmahanba is aruursanayay waxa ay si rasmi ah u bilaabeen dagaalkan iyadoo aan la ogeyn sida xaaladu ay ku dambeyn doonto laakiin mar hadii gudaha degmada la isla soo galay waxa ay u egtahay in ay xoogan yihiin ciidamada weerar ku qaaday magaalada Gurceel dowladda federaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyay qudheedu waxa ay ciidamo gaar ah ka daabulaysay magaalada Muqdisho ciidamadaasi ayaa la kala geeyay magaalada Dhuusamareeb kuwaas oo iyagu halkaasi weerar ka qaaday kuwa kalena waxaa laga dejiyay magaalada Beledweyne ujeedkooduna waxa uu yahay kuwaasi inay gacanta ku dhigaan degmada Mataban oo Ahlu Sunna horay ay ula wareegeen dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ee dalka waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu noqon doono mid dhibaato badan soo gaarsiiya dadka deegaanka Galmudugna u horseeda colaad iyo kala qabqab waxaana sidoo kale jira dhinacyo kala taageersan Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug Ahlu Sunna ayaa waxa ay taageero iyana ka helaysaa siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare kuwaas oo iyagu aragtidooda la dhacsan halka Galmudugna ay taageero ka helayso ciidamadii qaranka taas ayaana keenaysa in dagaalka uu noqdo mid aad u qaraar dagaalkan inta aanu bilaaban ka hor xalayto ayaa mar qura magaalada waxaa gelgelay ee rasaas iyo sidoo kale madaafiic ay isweydaarsadeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna waxaana taasi ay keentay in ciidamada dowladda ay saakay ku ruqansadaan magaaladaasi waxaa sidoo kale magaaladan hore uga barakacay dhammaan shacabkii ku sugnaa iyada oo qof walbana uu u cararay meesha uu aadi karo sababtu waxa ay tahay ciidamadan isgarabsanaya iyo dhaqdhaqaaqyadan socda ayaa dadka waxa ay ku beereen qalqal aad u xoogan waxaana midaasi ay keentay in dadku ay deegaano duur ah isaga barakacaan halkaas oo aanay ku haysanin cunto iyo biyo toona iskabadaa agabyada kale ee nolosha muhiimka u ahaa saraakiisha hoggaaminaysa ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug waxa ay sheeganayaan in ay guulo hordhac ah ka gaareen dagaaladan isla markaana ay ku sii siqayaan degmada Gurceel
hase ahaatee waxaa warar soo baxaya sidoo kale ay sheegayaan in iyaguna ay la kulmayaan iska caabin aad u weyn, taas oo aysan markii horeba ka fileen in ahlu sunna ay kala kulmi doonaan. Mas-uuliyiin hore uga tirsanaa maamulka galmudug sida xildhibaan fiqi ayaa horey waxa uu uga digay in weerar lagu qaado ciidamada ahlu sunna waljamaaca, isaga oo sababta uu isku casilayna ku sheegay in ay tahay kadib markii axmed qoorqoor uu isku dayay in uu ku cadaadiyo ciidamadiisa iyo kuwa dowladdaba in ay weerar xoogan qaadaan. hase ahaatee waxa uu sheegay in middaasi aanay ka aqbalin isagu, sidaasi darteedna uu isku casilay. dagaalka galmudug hadda ka bilowday ayaa loo malaynayaa in uu curyaamin doono howlihii habsami u socodka guud ee galmudug iyo sidoo kale in uu waxyeelo soo gaarsiiyo nidaamkii doorashada ee lagu waday dhowaan in ay ka qabsanto gudaha deegaanka. waxaase suuragal ah in ahlu sunna markan iyaguna ay dib ugurasho u sameeyaan oo ay dib uga baxaan deegaanada hadda lagu dagaalamayo iyo meelaha ay ku sugan yihiin, taas oo ka dhigi karta inay dib isu soo abaabul haddana ay soo sameeyaan. waxaana mar walba halis loogu jira in galmudug ay qalalaasi iyo fawdo ay martigeliso oo dagaalo sidan oo kalena ay socdaan mar kasto. dagaalada sidoo kale waxa ay kusoo beegmayaan xilli horay ay u fadwoodeen sheekh xasan daahir awees, sheekh bashiir maxamed salaad iyo sidoo kale sheekh umar, iyaga oo sheegay in ay bannaan tahay in lala dagaalamo ahlu sunna waljamaaca oo ay sheegeen in dalka ay meel kale ku hogaaminayaan, halka culimo u hadashay ahlu sunna iyaguna ay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid caqiide ah oo lagu soo duulay dariiqada ee suufiyada, sidaasi darteedna muhiim ay tahay iyagu oo dhan inay hubka qaataan meel walbo ay joogaan isku yimaadaan, dagaalka la wada galo, lagana soo wada horjeesto galmudug iyo ahlu sunna iyo cid walba oo taageero siinaysa, waa sida ay hadalka u dhigeen. haddii dagaalkan sida loo sheegay uu isku bedelo mid caqiide ah, waxa ay keeni kartaa in dalka uu galo xaalad khatar ah oo ka duwan xaaladihii hore ee uu dalka soo maray, iyadoo horeyna sidan oo kale dagaalo ay waddanka uga dhaceen kuwaas oo la ogyahay waxii laga dhaxlay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi. haddaba daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, adiga dagaalada soconaya maxay kula tahay aragtidaada? fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb wixii kusoo kordha dagaaladan. wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. barnaamijkeena falanqaynta wanaga intaas, barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono nabadgelyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.